waxa weeye inay turkidu Itoobiyaanku way ogyihiin inay turkidu rabaan in muxuu aha muxuu aha xeebaha Soomaalida ay ka rabaan ay ka sameystaan muxuu aha dhaatada muxuu aha khayraadka ku jira inay diyaarsadaan. Itoobiyaanku kuma haystaan taa turkida, laakiin waxay Itoobiyaanku diidan yihiin waa masaarida. Mar kasta oo ay masaaridu arrimahan faraha la soo galaan, oo mar kasta interestka Soomaaliland iyo valueka Soomaaliland kor u sii kacay, because u fiirso Soomaaliland number one ay nabad ku noqotay waxa weeye proxy war-kii geeska Afrika ka jiray oo dhan ay Soomaaliland go'aan cad ka gaadhay. Dhinac bay raacday, Westernkii raac, Qatar bay mar u yaacayaan, kanay u yaacayaan, xataa alliance-ka iyo cidda ay la raacay muxuu aha raacayaan iyo cid ma kala karanayo. Maanta haddii Turkida iyo Itoobiya, Turkida la yiraahdo Itoobiyaanka iyo Soomaalida kala too, waxa cad waxa weeye wuxuu raacayaa Itoobiyaanka, because investment-ka dhaqaale uu ku leeyahay Itoobiyaanka Muqdisho kuma laha. Marka waxaan kaga baxayaa waxa weeye warma badnay waa saldhiga union, saldhigan ciidanku ay ka sameysteen wey, nothing else, wax kalaha soo dhigaan. Cusbitaalkan ay Erdogan u bixiyeen waa cusbitaalkii dig fore hore u jiri jiray da Abubakar Bow ka maqlay, boodku bay ka bedeleen Erdogan ku dhajiyeentay mabaandi. Marka waxa madaarkii la wareegeen tahay sokondo khayraadka badar soo baxay soo dalay, waxay u guranayaan de waxa way qiimaha ay ku heleen ba de zero ku sa tahay Itoobiya taa lagma lay Itoobiya qaraad khada Soomaaliya qodra Soomaaliya badu weeyta bawto qaraad badan waa xaga ciidanka badan oo soo waxa way malol waa gacan calool ku jirta, gacan calool ku jirta waxa way imika surveyga la bilaabay, surveyga la bilaabayo lacagta kaga baxaysa waxa kaga baxaya. Turkidu waxay rabaan laba shay: xogta surveyga ay ku soo helaan inay shirkadahoodu isticmaalaan ama ay dib u iibiyaan siday galeen energy day block muxuu aha bloggan oo dhuwana shidaalka tii markay baariyeen xogti way soo saareen, xogti markay soo saareen shirkada Taiwaniiska ah ee lagu shir garoobayti muxuu aha de soo saarida shidaalka tii, because macnaheedu waxa weeye shirkadahan wax baara kala duwan qaar baa iyagu xogti diyay de meesha dhaatada soo hela ka bacna dhaatadaasi de iyaguna dib u sii iibiyaan ma fahantay. Marka waxa weeye Soomaalida waxay ku heleen qiimo jaban bay ku heleen, laakiin iyagu waxay og yihiin in muxuu aha Soomaaliland inay muxuu aha ay muxuu aha kala sheekayd arrimaha kala heshiiyaan inay uga qiimo jaban tahay, ugana value yar tahay inay muxuu aha kala heshiiyaan Soomaalida. Haddaba tan kaga baxaya waxa weeye qaar baa waxaan arki lahaa reer Soomaaliland maxay baa sidana Soomaalinimadii baad maxay ku sameynaysaa bababa waxa weeye Soomaalinimadu haddii cid wax tarayso idinka haydan tartaa Soomaalinimada idinka wax idin tiri weyday idin waxa weeye halkaan uga hayd idin dhigtiis 400 sano kadib. Teeda kale Soomaali weyn ma kaliye baad leedihiin waxa dhakada idinka saaray NFD way ka danaysatay Faarax Macalin baa been idin sheegay ku qaaya sheeka ta kale meesha taagan waxa weeye muxuu aha in cagjir iyo gruubkan deegaanka ka tashaday in muxuu aha in roobla iyo bilaash loo qeylinayo tan iyo caruurnimadaydi waan at least ila 20 years one ninka waan si un baan u maqlay. Waaw doctorkan aad la hadlaysaa wado tiraatiya waxaan arkay adiga cabdi ciyaalka ku socday Minnesota iyo kii kale Faisal problem ku jiray gud oo waxa weeyaan waxa isku caayeen anaxays marka dadka noocaas oo kale ay sheekh iyo aqooyahan u yihiin in cabsi laga soo qaado bila aadan jiro oo wax gala oo waxa weeyaan akhlaaq leh oo waxa weeyaan lala hadli karo waxa weeyaan sharafteena iyo karaamadeena iyo dadnimadeena iyo dabi marka aan qoladaas waxaan u daayay iyo waxaan ku ilaahday iyo waxaan kula hadlama garanayo sababtoo ah waa dad wadan cabsi ay haboon tahay in iyagoo nool in la aaso ku soo cabdal marka cala waan kugu raacsan hooday waxa weeye hadaba dadka dadkaasi ay daba socdaan ay kuwaasi ay aqli iyo garasho u yihiin halkii yihiin iyo si yihiin hadda iyagana waad karan kartaa kala meesha kaga baxay wax weeye meel kale baa ka doonina Ismaaciil Cumar Geelo de sidoo yahay iyo sidoo de xaaladiisu ay tahay baa dee muxuu iyaga isticmaalayade waxa kaga baxay wax weeye reer Soomaaliland oo people proud wax weeye aqliyadood iyo mentality-gooda iyo de qarmuunkoodu iyaga ku dhib qaba hadalkii laga saxay ha sorry habar kare saxnay iyada kula waxa weeye marka Abubakar oo saaxib waxa weeye de good luck nasiib fiican bay rajaynayaan waxa weeye Soomaali weyntana kaliyeen ma lihiin waxa weeye Soomaali weyn intii idin la lahayd oo dhanba way iska dhigtay ma fahantay marka waxa weeye cid ku qasbana ma jirto cid ku qasbana ma jirto oo aan maasiin doon ka baxay waraabo ma sadi waraan shirina then good laakiin yow kolleg dabartan waxaan waxaynaa warka ay weyn baaqayna meelo badan DBC da qalada Soomaaliga soo qoreen iyo meelo badan lagu soo qoray laakiin ina aan tan aan jiro wasiirka qorsheynta dawladda Xasan Shaqaale sidoo kale dawladda hore fadhaysay la soo ilaaha
مرحبا سريع هذا ما راح يدوبيها كل جدا واحد صاري من كارتلا هنروح شاري إن توبي لا جوسام في إما عقب شوي يكون الخطيط يا حن هذه موجودة يا والكل يدوبي ولا راح تصير تضمن بين نفس وش الوقت يا ملا جلوس عندنا وانا غريا سأضع ضمن حالي يروح بهوي كراوي الصومالي لغة هوي لغة الصومالية سألت وبيو قال الصومالي إذا عنده الصومالي ويا لا لا ما رجع سألت كيس ما كراي مفجنيه لأن لفت كده وجهه الصومالي لفت جس شروع له يجاه شرعية هي وجهه سؤالك تعرف ولا بروح من الشين دون أنك لراه إن هنا جامعة هنا جامعة وخميس عيد واستخاط مريض السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وروا وسلام يا دمانتين ماركتي أخيرا تشرفت له إن ملالي يا أنك هذا جه إن ماركتي الله دوم تبدين وسلامتي نكاي قريه عبد الله ماركتي هرجيسة كسور ربي يسنا وسلامي هاي ونك عسى كمورية دافعين على جبوي هاي سلكي وعادي إنه قلوا بالدفاع إذا كشرت نيوهو إن عرين تنا والله الله دي ما تفشل مي ماركتي تركو بعد عن تكاها صومالي هتو الوقت لك عاي واتكين تي ما أنتي لما لحوينها كمورية الصومالي حس الشيخ محمود وودك إيجيبت مصر وكده جو ما أنت deyo inuu wuxuu qaban karnaa oo ninka hargeysa jooga meel sibay ula muuqan kartaa ninka muqdisho jooga sibay ula muuqataa ninka boosaaso jooga sibay ula muuqataa balse wax meesha ma aragtay meesha lagu gorgortamayo haddii waa masiirkiini wariyana waxaan maleynayaa rag badankoodu qurbaha joogan laakiin caruur geel jira oo siyaasadii waxba ogeyn weeyaan waxa maanta lagu dul ciyaaraya ee ayatiinkoodi la duminayo een malow hadda akhriday iyo hadii kalaba adduunka een maareeyti kumeysi wuu halka Soomaaliga kama maamado idaar isliqbay kuu kasha kumeysi waa duunka dadku si dib yar bay u galaan waxaan xasuustaa buug yar oo bari akhriyo la dhaho yaani berbera oo kale markuu ingiriiska soo tagay warqad afcarabi ku qornayd oo loo jiray heshiiska berbera loo jiray berbera cidii bari amina deganay odayaal buu ingiriiska isku yeelay oo yiri meesha ma soo tagay ay gala heshiis odayaashaas imeyna fahansanay waxa uu ingiriisku la iman doono iqaabku wuxuu socdaan dad dareensan meenahay marka maanta waxaanu aragnaa NFT baynu aragnaa kilalka shanaad Ethiopia ay xalaalaysatay oo deegaankaasaynu aragnaa Faransiis baa qabsaday Djibouti maanta uu iska haystaaba oo waxba in yar tusha leeyno uga sheegina loodan waa wadan iyo calan dadkaas iyo Djibouti ba meeshaas way baabeen way isla baabeen wax weyn ma jiraan Kenya ayaa iyagana sidaas oo kale ku socdo dad yar oo maareeyay minority in laga soo reebo la raba intii labadii meelood ayagana tii Soomaaliintii maareeytay ku soo yireen jiray laga hagi jiray ay ku soo carari jiray markay dib meel qabsato meeshii ku soo baxsan jireen weeyaan maanta caloosh weey wax la isku yimid marka een umaleen maayo in qolo Soomaaliyeedii barwaaqo gaadho qolo kalena ay rafaadi doonto waxa hadda socda waa wax Soomaali oo dhan wada saameyn doon oo kulliga saameyn ku yeelan doon marka aragtida walaweyn iyo waxa la isku tuuraya koonfur iyo hargeysa la isku tuuraya baloniga isku laagaya maanta way ka duwan tahay masiirkeedu waxay ku socotaa maanta wax la dhaho qaabkii waxaan maleynayaa Soomaalidu way soo kabanaysay hadda caasimadda iyo dhulka koonfurta wax way ka jiray goola banaan oo nabadgelyo ka jirtay way ku jirtaa oo hargeysadan baa lambar 1 ka ah oo hargeysa deen nabad ba heshay 30 sano ugu dambeeyay iyo garowayo balse maanta nabadda sa ifafaalada noo muuqata nabadda ma ku sii jiri doonaan maya intay si haysan doona way yartay waayo dagaalada loo soo xawilayay la soo qaadayo iyo interestiyada tusha lagu soo xamaaray nin jaahilo maaragtay iska raba inuu xukunka maaragtay lagu hayo oo saddex sano diktatoriyada u muuqata laakiin khatarta ka horeysa uu naarig uu soo xambaarayo waa arrin saameyn doonta kulli wada saameyn doonta Soomaalidu deegaan gees kasto deegaan waa arrin saameyn doonta waa tusaale in sheegaya Suudaan wadanka Suudaan la dhaw ayagoo dhisan yey dalka Masar la dhaw soo degay Umar al-Bashir baa mutaalaad lagu kiciyay waxa meesha minimum baa laba nin baa loo dhiibay een waa kuwi markii dambe ayagu dadkii isku dagaalamay in Suudaan isaga ka sheegayna wuxuu yiri Suudaan waxa la rabay buu yiri shan wadan in loo qaybiyo shan magaalo in loo kala qaybiyo deegaan xamaaradu maamusho oo halka daneeyada ka ilaashato deegaan kale masaaradu ayadana halka daneeyada ka ilaashato kasoo hubaysiiso deegaan kale imaaraadku rabay dhaqaale iyo degdegaha inuu qabsado ajendayaal shugan baa hadda tusha iska saaran oo xambaarso qolo walba qorshe wada taa sirtoon keliya hawleheeda wada iyo daneeyada marka waxaad maanta u kala badinaysaan isku dhagax tuuraysaan maanta ku qoslaysaan oo waata maanta masaaridu haday Soomaaliya soo degaan Ethiopia na qaybta kale qabsan
بتجد بالو صحيح سومالي لان بالا قوسانيا واخ لا قوسانيا او سومالي لان ما جرت هبيراتي ما انت وما كلا دوانا ان كلن كشنا اقوسطو يينا هرجيس اقوسطو سم شيت بيتوبيو يتوبيا ما ربط الدوله انت اقوسطو اي عرب كلا سدكتو جيبوتي او كلا سيده او كلا معاملات ما ربطو او حتى الا معامله جيبوتي او دغدي سارنت هي ما ترينك ودوين كده ديسان يعني ان خرج كغه بحين هل عندنا كغه بحين بحيث ما انت sababtay ugu guureysana waxa weey meel ay ayadu leedahay maraakiibteeda dagaalka ciidamada base-ka military-ga adduunka halka ay kala xidhiidho badda ayada wax laga weydiyo iyo raadinaysa Ethiopia access-ka ay maanta waxa gacanta ay roosa u taagay maxaa caliyo waaxbab maaragtay qof wax weyn war u hayo mati marka maanta Ethiopia wax raadinaysa wax weey saldig military ay badda halka ka gasho dawladda Masar ay iskaga difaacdo marka amba ku farxa amba kanaha wa ajanta soo Hassan Sheikh Maxamuud oo ka go'an tahay inuu soo qaado masarida oo keeno oo dawlad diktatoriya taxaxiis oo kala loo dhiso loo dhobo dhobo Soomaaliye ugu hirgelisan u garan maayo waa qorshaasna uu ku tala jiro oo uu wata weeyaan kuwan kalaana qorshahooda waxa weeye inay deegaanada qabsadaan xoog ku qabsadaan ama ayuu sii doonaa uu keenay in xoog ku qabsadaan weeye marka labada ajanta weeyaan maanta waxa uu kala codaynaysan oo qolo walba qolada kala ku tuureysan ina macallin oo warqada sheegaysan la ogaa jirdow jirdow dhamaan su'aal buu diin ma hadal weydiinaad aan dhamaystay kaaga baxay marka ajantaha uu maaragtay labada lagu kala doodaya lagu dagaalamay waa labada hadhowna Soomaalida intii la isku hubeeyo qabaal qabaail la isku hubeeyo yaa reer reer wax ka dheefaya una jiri doono hubkuna uu ku soo gali doona handub laan maaragtay maanta waxaaba la hayaa maamul goboladii wax yar lagu kala badbaadaya la haystaa intaasina way lumi doonta marka ninkii hadhow ka farxi doono de maanta maaragtay waa maanta waa u saabtumaysa ninkii aqli leh maanta taaka si baraandigay oranaya waxaan inaama maamulaan laakiin diga laadi maalno su'aashu waxa tahay Soomaali maxay gudoodaysaa Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud diktatoriyad buraba 70 sano soo socday inuu kursi haysto raba qaabkii nimanka ku hayn laana dawladda Masar baa u dhiseysa oo iyo dawladda xog badan baan ku dhiseyna laakiin shuruucdu doonayo inuu raado albada Aasiya ba madabkii Soomaali laan doonayo inaan Ethiopia aan deema aan uga qabto ama aan arintan la soo maro sharci ah uu keenayso hadda hadduu sharci la sheeganayso dawladda Soomaaliya nin walba ku qasban yahay oo sharciyadeeda iyaga ma qasban dawladda Soomaaliya ma hanu qasban sharciyada qodobka nagu qasbay sheegaya mashruuca Soomaaliya wadanka Soomaaliya laga leeyba mashruuca duunba mabidayn wada qorno ay labadooda dhaxwaneeba u yeeshay sharci yow adduunka legislation go dawladda hadii madaxweynaha iyo dawladda dalka la aqoonsan yahay ta sharciyada isaga haysta heshiis ku soo gaaray iyo sharci lagu aqoonsan yahay magacyo iyo qawaaniin iyo xeerar iyo ama mid united nation noqdo ama mid Soomaaliya leedahay noqdo ama mid wada qorto ha noqdo ama constitution soo wuxuu soo lagu waxayso ta sharciyada dawladda federaalka waxa heshiiska ay leeyahay meesha yaalay federaalka lagu dhoobdhoobay iyo baarlamaanka meesha joon baa adduunka adiga sharciyan maanta ku matala amba ku qasbanow amba wadiidi kartaa adiga gudaha talaabo waxa kale adduun laftigiisa sharci leeyahay waxa taa Soomaali sharcigaas adduunka iyo ka Soomaalida ayaa kaaga dhigay Soomaali inuu dul ku noqdo leeshan haye ma oo ay quraan soo dejisay meesha oo waxa ku cadeynaya adduunku ma jiree laakiin tal walba wixii ayagu markaa ay dhoobtaan ah ee dhistaan umbaa lagu xusmaya Xasan Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka la dhistay waa la aqoonsaday adduunka qaramada midoobay representative ku leeyeen oo u fadhiyaan oo nin baa u fadhiya baa la u fadhiya adduunka waxay looga baahan Soomaaliya ayaga looga xajooda adduunku adduunka mid boog yahay la og yahay dawladda federaalka ee Soomaaliya adduunka oo ka taagan xagga nabadgelyada 20,000 askari oo u joogan Afrikaanka oo u joogan magaalada magaalooyinka deegaanka shabeelooyinka meel badan in ay Soomaaliland ka tagaan taa duugu wada ogeysma daasna laascaanood bashale community leenin balse maanta way ka tagayaan Soomaaliland waa dowlad muddo qotoysiis laakiin Soomaaliland sharciyadu loo ila saacadu qorato baa inaan Soomaaliland saacadu laga doorto marka shuruucdan ka hadlayay qawaaniin soo dhimay taamiinis wadan kasta jabhada ku kaca gobolay qabsadaan way la wareegan heshiis aad tigreegu Soomaaliland day dhigayso tigreegu way muddo ay Ethiopia meel ka dalin jiray laakiin maanta way ka tagayaan Soomaaliland jabhada ku ka saaqay daadmi sam shit ba jabhadu dadka maaragtay ila aqoon okay shu magaalada okay day jabhada Soomaaliland tahay maxay Soomaaliland ma Soomaaliland wala hadlaysa ma waa de waxa la dhaha marba help ay taagan tahay maanta maadaama awood ay ku muqooniyay ay lahayn maadaama ay nahayn waxay la galiyaan waa hadal wada hadalun bay ku deeyaan maadaama dhibkii hore ay dhib tirsanayaan maanta dhib kale inuu soo jeedo marka Soomaaliland ma uu yaqaanaa wax la ilaado in jabhada haysto mise wuxuu yaqaanaa dawlad madaxbanaan oo dhulkeeda haysto raadinaya goboladii baantii oo taqaanta baxay mooyaanay
ومرك قوس رادين سوي على دونك شمالا دونك اسمه ملبوي على مال ديان كاتاتكو أيقو ما مشان ما رحت تدوله تفضل عليك أنا هاستك يعني شمالا هدوله هو عد ما هؤلاء قوس شنو مشمالا ده وابوك حتى أبو أحوال كهادين كرتاء بس لكن أدونك ما قوس ما ينكره تاسع سؤال شماشة تعلوية ما يعني سؤال شكل أدونك إنه شكل هو هؤلاء لكن شمالا هرادين سوى واحد يقانما ها واحد قال and therefore shabal shabal yar ay shabal maanta awoodin ay soo hayso shuruuc ay maanta ku qabtaan aan jirno aan waheynba oo institution ku melgaar ka yar shabalan kala talin ay shaqada ku lahayn ay Soomaaliya weyn labada Soomaali mid yeesha ama weyn xir wax ku keenta ama weyn sharci ku keenta labada inuu waaso ma may way imaanaysa at some time dawladda awood waxay walaa tahay labo waxay walaa arkay hanke ma ilo sanke ma soo ah me hada waxa bilaaban doonta hawshiisa ila ciyo boorama bilaabanaysa weelka soo socda marka way step by step had tiksan inta xasiir cibaadada warbeeniki waan kari waan was kadiis was ka maalaya waana jirdi su'aasha wuxuu jiraa jirdi bay waxa dangood waxa weeyaan way ka wareersan baash waatay ka wareersan ka wareersan ka wareersan malama qalaya yaras tiibta warbeeniki yaras qalaal waxa qosinaya adan waxa weeyaan niyo meeshan dawladda argagixisada Soomaaliya wulibana moriyanto gaabiso qoladan waxa weeyaan la yiraahday Itoobiyaanku meeshan ay ugu yaraan turkiga laftirkiis waa maafiyo maaha dawlad laga ogol yahay xorriyad oo qowl maaha dawlad oo qol ilaadnimada maaha dawlad oo qol waxa weeyaan inay dadku si xor ah u noolaadaan waa dawlad uu nin iska haysto oo waa Ismaaciil Umar geelo kale Ismaaciil Umar geelo miyuu ogol yahay inay cidila tartantaan baa ay hadasho waxa weeyaan Xasan Sheekh astaamihiisa hoggaamineed waxaad ka akhrisan kartaa inuu Mooryaan yahay wuxuu la saaxiibay Tibetri tahay waxa weeyaan kan la yiraahdo haystaan Eritrea Ismaaciil Umar Geelle ka Turkiga haysta Asisi oo dadkiisa laaya waxa weeyaan wuxuu la saaxiibay Akhsunaaski leaderiski failureiska ha ayuu la saaxiibay marka ma filayo in halka wax manfaac u leh dadka halka ku dulman ee meesha jooga ay heli doonaan arrintan waa arrin iska dilaal u baahaydo oo macna aan la yaalo macna ka dubeeyay xitaadunku garan laayay war Soomaaliya maxay doonaysaa Soomaaliya maxay ka rabtaa Itoobiya Itoobiya waa xor waa wadan xora oo doonaya waxa weeyaan danihiisa qorshaha dheer iyo qorshaha dhow inuu kula noolaado jaarkiisa Soomaaliland respectigaas ee waxa weeyaan dalalka jaarkeeda ixtiraamkaas ay tus marka Itoobiyana taasa ku kaliftay iyada oo in badan ka warwareegaysay in Soomaaliland dhowr jeer hore u soo bandhigtay in la sameeyo xiriir waxa weeyaan dhinaca badaha ah xiriir dhinaca bariga ah xiriir dhinaca waxaas oo dhan iyada oo soo bandhigtay laakiin Soomaaliland mar uun islahayd bal halkan nimanka Mooryaanti haystaan ayaa wax manfaac leh uu ka soo bixi doona laakiin aakhirkii Soomaaliland way aragtay waanay sustay xiqada dhafa ee ah inaan meeshan wax ka soo naasaadiyani marka shirkan imika Itoobiya ay kula jirto ee kolna burburaya kolna bilaanatiijada ku soo dhamaanaya minihiisu wuxuu yahay uu waxa ku tusaysaa dadkan meeshan ka socda la leeyahay ee fiil wardiig leh inaanay ahayn dad qiyam leh dad aan lahayn waxa weeyaan waxaan la yiraahdo moral value-ga le aanay ahayn waa yihiin dad iska socda nin koofiyad yar oo xun iska sita oo afar nin oo isku reera oo waxa weeyaan qabiil kaliya ka soo wada jeeda oo la leeyahay masiir ummad Soomaaliyeed ka talinaya oo ay ka soo hadlayaan oo maqsin la geeyo oo waxa weeyaan maqsinkaasi intay dhex galaan oranaya nimankii ay doonayeen inay la hadlaan lama hadlayno maxay yihiin macnahaas muxuu yahay diblomaasiyadda ma siyaasadba ma aqliba hay tahay nimankii Itoobiya ka weeyaan sababta meesha u tagay arrinkoodina kama noqon odayga lan guuday mid halkan ka cabaaday shalay tole waa keen lahaa MOU gii uu baabay ta kale waxa weeyaan dadkan meesha fiil la wareeg leh taageera ma haddii Ilaahay yaqaan gabigood waa wada beenaalaya warka waxay u sameeyaan beenta ah si qeyr u caadi ah si qeyr u caadi ah u sameeyaan warka shalay toole ilaa daraad waxay lagu wareeriyeen war beena oo soconaayo oo ay leeyihiin waxa weeyaan Soomaaliya waxa heshiiyeeyto maanta war kale ay noo sheegayaan beri toolana war kale ay noo sheegayaan waa dad jaha wareersan oo akhlaaqdi ka luntay oo meel ay u socdaan aanan garanayn malolo marka waxa weeyaan shirka Soomaaliya iyo Itoobiya aakhirkana wuxuu ku dhamaanayaa bilaanatiijo Djibouti oo soo dhex gashay oo tiri waxa weeyaan anaga naqaan dadkan sida loo hadlo iyadu danaheeday wada taaway shakir laakiin aakhirkii waxay ogaatay inaan meesha waxba ka soo Ismaaciil Umar Geelle danihiisu ilaashada
شنو حديده يعني سيل على لسانته حديده يعني لو حي لسانته حديده يعني بلحار لسانته وحديده يعني بربري لسانته كده هسه هذي أي لسمان أو أي سما لسمان وهو استوسى يا أبو وارك يعني عساقر ذيك القايس مركب وحويان ده كرير سومالي الآن الكرامة له وحويان أنت بدن أسم رأيي وحويان ده كابلا إن وحويان بلا منفعة ترك ليهين وحويان واللي بنا إلى لنا عين مجع سوماليات إن إني ما أنت وحويان في رجع روي عشان وحويان العداوة كويان because of قفكو هذي وديدو إن النورات قفكو هذي وديدو إن الكرامة يشرف كل أتقوى النوراتان هذي ونها كييلي وحويان إن إنه النورات أنا وحنا واللي بنا قبعة نمن كأنسي أدق لولا دجالمو إن إنت عايكوس وتشفسدان لو تشفسدو نمن كيريرس في تيريرس وما لله نفرح بدن له بلا منفعة وحويان هرجيسون لوبان وحنو شيء لها إنه يدد كرير سومالي لان وربي نبقى أي جارسيان إما كهدي سومالي لان أرين أي كتيرتو أي سوبح لهايدي سيدا وقول دريسان لهايدي معانتي وقول دريسان لمن كاسي وحويان وحا استقبسان لها عبادكو وحا استقبسان لها فلنقضو وحا يفوران لها ينتبالي سبي وحا كهلي لها ينتبالي إذا عضاد يتبالي دد كرير سومالي لان وحا قروح بضان يوار باهين تودا يوحا ويان إنا يددكو إهلو كرم كيهلو شرفكا ونوركو في عنا أي فافيان وركا مقارنة سايي aan waxa weeyaan cadawgooda kan xinayaan ay faafiyaan aan waxa weeyaan wixii horumar dalka u soo kordhanay ay faafiyaan ma aha oo kaliya tahay inay noqdaan sameecad aanba ay u noqdaan warbaahin dadka magaranay saacadaha ku aas Soomaaliland wax yaro qaladi haddii Soomaaliland ka dhaco maalintaas oo dhanbay kugu wareejinayaan waxa weeyaan saacadii kugu wareejinay marka laakiin Soomaaliland ay wax yar u hagaag nimankaasi way iska aamusa anigu waxaan ilaahdaa Soomaaliland tan Ilaahay waa wata sababtoo ah Soomaaliland tan adarkay siyaasi uma hagar baxo siyuma hagar baxo lawyer uma hagar baxo garyaqaan uma hagar baxo ee waxa weyn cid u hagar baxdaa maxaa marka laga reebo aniga day marka laga reebo aniga adiga iyo jaambiilka malool iyo adeerkii samawada iyo dhowr qof waa jiraan oo deed halka dadkii la isbii ku jira rag badan baa jira oo hagar baxo waxa weeyaan dadkooda ilaashado ah meel waxa kaga baxaya jidow way ku soo dhawsa way ku soo dhaw ma inta oran laabadaada yidhi kala ku sii dare baaye ina ka burburin waraafayna salaanu bi kulli isku badan hadalkaygu bacal jaambiir halkan waxa salaamaya balool laftiisa waan salaamaya balool wadno waan salaamaya iyo madasha dhamaan wada salaamaya waraan baa goosoo shaac iskaga abiyo mahad kareen laakiin ka fursad yar helo kulli waxay ku salaam buskaga badnaan doona laakiin mar dhawayd in baa soo galay warqad ba warqad carabi yar xistiin kulli yar carabi oo waxa ku qoraa idaare sidoo bay ku gashay sidoo bay sidoo barbaro ku soo galay ba aya ku qoran buu tigii timaahayna halkaas isaga markaa kasoo dhigay waxa weeye wax meesha meel la iska soo galayo ilaa heshiis lagu soo galay ee waa dadka la baalay waa beenaha faafay moogti halkan waa dhexmar meeshii meel faraha laga gubtay tahay oo waxa weeye 1800 shay laatiin lagu dagaalamay caadintii halkaan u soo saaray waraaqo ay rabeeyta garasay meelaha ka taaniyo beenhii ka caan faafiye 27kii wixii ka dambeeyay xalaala iyo wax dadba waxa weeye digo iyo dheecaanka ugu meesha ku suutay hadii ay noqoto 2016kii hadii ay noqoto 17kii May hadii ay noqoto 1999kii hadii ay noqoto waxa weeye 1825kii marka imikada labsirkeegana dad baa u digood ku qornay Ethiopia iyo dadkan kale waxa weeye meelaha ku hadlay wixii maslaxadooda ay u gartaan halka wanaagoodu cid allaali cid u timaamays ma jirto waxaan leenahay waa aad baan idiin bogaadinna waliba meesha doontaan wixii danihiina ku jiraan xataa hadduu qori ku jirayo magaranaysa ay dagaal waxa weyday idinka idinta dadku waxaad moodaa inay u yeeranayaan oo magaranaysa ay leeyihiin halkana u fiican oo halkana u khayr badan Ethiopia oo halka Ethiopia meesha wax weyn wax ka raadsan saxda taa dad hubiyo tii si aad ka ismay tii si yaray ba wara ku raads amba magaranaysa ay tahay nabadgelyo iyo wada hadal iyo fashion waligeed ba taariikh bay lahayd cid u baqan saamij qomarin caalamiya maanta ba qarin qiir maanta ugu liitaayo in arkan nijiintaas waxay meesha shalay toola waxa weeye nimay roo Soomaaliya oo boosaasiyo hubiyo ka soo diilay ay waxa weeye ay ka sameeyeen culays badan maanta ma qaadi kara far aan ku fiicno kaliya taa waxa weeye meesha waxa weeye uuro istarnis laakiin horumarka iyo umad ku tirtay dunida cagaaran ku goosta badbaadisa wixii halkaa cilada ee ka imaada kaabta waxa weeye wixii gacantooda u baahda isku muujinayo isku arka waxa weeye dad adduunka u baahan yahay
ayaan nahay cid kale aan u baahanahay jirtadana Soomaal waxaan ku fadhinaana waxa weeydee xuduud iyo jiritaan iyo shuruuc caalami ah oo ku aasaasan 1960 intii walba halka dalkan uu maro waa la garanayaa xisaabsiin nin aan deema garanayn xad lahayn ba oo shalay toray isagu waxa weeydii halka ka Ethiopia dul baaba nagaga maqsadsanan baaltana waxa weeydii arkana de luu ekonomiye intii siiyay badisii qayb laga qaatay Ethiopia markii ay ka qaadatay hal mar aan dhug cagta kumadiisina 107 ay Al-Shabaab maanta ka soo agaasimiyay shaqo magacaabayo dadka ka maanta fiqiye arrimaha dibadda waaba shaqo waxaan leenahay aqal Allah ku soo celiyo hadii kale waxa weeydii farta sidii loogu fiiq jiraa loogu fiiq marka oo tokale maalin chamberno soo qabsadayo wax badan basii raacin maayo waxa leeyahay tan way dhaqaale alaale iyo cid wax ka qaadaysa ma jirto cid alaale iyo waxa weeye cid kale oo u talinaysa amba meesha ay magaranaysa ay farta ugu fiidno go'aankii yeelanaysana ma jirto tan doonana qorana anaga koob anaga lixdankii waxa weeye go'aankii ay qaadanayo halka marnay markii go'aamadii 6 Febraayo 1906 baarlamaanka Soomaaliland ka soo baxay ee qodobaysna ee waxa weeye in xagga loo jeesto digayay aqbali waayo la wax weey la maguuliyo kibirka iyo aqli xumada waxa tawidaarka amba dhaxal tiyaanay markaa waqtiga istusay ayay inay maguuliyaan ay halka iska dhiga umadana markaa inta ku sheega anaga diidnay koob 16 anaga diidnay koob 19 anaga diidnay maanta waxa gacanta ku haysan anaga ina taayada ahaan sayo fartan hal go'aan oo caalamka ka soo baxay oo loo yeeyay ma jirto waxaan tabitaan leeyahay shalay tolo weyn oo ino ciidamada Itoobiya ciidan macalin ay ka reebaan waxaan awsamka imka loo bixiyay ee atmis ka soo gudbay oo ilaada ciidamada Itoobiya lama soo gelin karo oo loo yeeriyo xalugu ciidamada Itoobiya dad nooca loogu talinayo waxa weeye dad koobina ayu xeebaha ku cunayso lagu manajin duco iyo waar oo baan waxa weeye xawlada waxaad ka heshay balay intaas aanu kulli kaga baxaya xukuumaduna way dadaalaysa xalnaay Allah barakee umada waxa weeye waqtigan xaadirka ku soo gudbay wiil badan bay soo heesiyo aynu arkayno dadkeeni abursana ee magaranaysaayay haday doodaha noqoto iyo haday qaranimadooda iyo haday dibadda istaraatiijiga ah ee ay ku yeelan noqoto iyo haday beenawaaska inuu khayrka u soo sido laakiin waxa weeye cagaha ka goynaya in farta loogu fiiqo waqti soo in ay noqdaan dad wax fahansan oo cadawgooga xagu ka xiga maanta garanaya si practical ahaana oo aqliyad ay ku jirto aan caadifad ahayn waxa bartay muddooyinkii u dambeeyay barnaamijana kor u qaad in magaranaysay waxa lagu dhisto lagu dado oo oday yar qol lala galo oo waxa weeye caalamka laga dhuujo waxa weeye barnaamijada dhisto hoos lagu jiro xukuumadana la barakeeyay dadkii way haftarsay qofku markuu maxay ahayday bacaad amba xeebaha amba dooxiyada doox argiisan tag jiray jacaa si aan u soo afto barnaamijka magaranaysay maama ma shaqada leh abri la soo koobay soo koobay soo koobay ruuxanta musaaxu gacay iyo xukuumadda hay'ad aan ka baano waqtigii waan qaadanay shaaxaana dadka u macaaneynina markayba waan loo qoreeyay oo dhigina mugti anaga dhaxdayay demalo kulli waxaan ku soo koobayaa un maanta waxaan arkay iyagooda iska dhaxdayinaya odiga Cabdi ee magaranaysay badafiilka ahaa iyo waxaan arkay ninkii kale ee Cabdi Xayr Roblab oo Ethiopian ka haysta oo isku dhagan waxa kale aan arkay iyaga oo farmaajo ku eedeynaya warno farmaajo shalay toolada wakiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu hambalyeeyay markii uu lahaa biyaha ugu soo fatahaya ee magaranaysay fariisinka uu fadhiya si aad u faarujisid waana gacanka ay ka soo fatahayaan aad ka guysay ma hayno daacidda noocaas iyo magaranaysay isdhexgalkii saddex geesoodka ay Eritrea iyo Ethiopia waqtiga ay wadeen la rabay in gobolka gabigiisaba dagaal laga wado rido isdhexgal bulsho oo markaa ku dhex korta dibaatooyinka ka soo kabashadooda oo aan wax qalaalay wax laga weydiinaya marka masiirkooda aanay dhicin qorshahooda ayo ciidamadii maxaaniida ah ciidamadii kale la soo toobaray waxa weey gadar lagu soo toobaray waxaanu dhanba waxaan wax soo dabax laakiin dad xasan Sheekh Maxamed Laftirkiis isisurnaanshaha waa isfahanka isfahan la'aanta bay u dhigay qoliyi British ah ee saxaafaduhu aan la weydiin qoraalka ka xasan Sheekh Maxamed Laftirkiis waa ilowsin yahay inuu shalay toole isagu afkiisa kala aha waxa weey xaqayaga laga nala hadla oo magaranaysay 5 iyo 4 iyo 6 boqolaal jeer baabkiis waanu idiin hayn waxa kale oo iloobay 7-dii bishii 2-aad 2023 inuu heshiis military oo xagga difaaca Ethiopia la soo saaray wasiirkiisa TikTok-ka ah ee magaranaysay Ethiopia la soo saareen oo ogeyn dheedkiisa iyo taariikhdiisa marka
جبوت لفتر كيغا ورالدي كسو بحي كوحسنا إن مقرانا ساي إتوبيا يحقو لها هنا كقيب نقطة إتوبيا صومالي يبعي السحيحين حس الشيخ محمود إسماعيل عمر قيل لبعي السحيحين إن إتوبيا قيب نقطة قد كوحكا إلى علينا يا بدا عص يو قلو في فربرا إن يقو أقلان شهاز إن أمضا حيو قلدي تاصل وحوي إن السرعات إن يقليان بره مركا يعني ما كانوا وحوي دحالت لياني وحوي موريان وحوي منافق وحوي يقول اسمه وقبقناه استري عالم كنا وحي وحي إن مقرانا صحيح أي بهم شيء كرام مكان تاسم كسو كوبيا ملول هو ما صدت أكسر أبو أصدق أبعالك رسولي وانا أبعال هاي والله الله الذي والوك لك عاي كل رسطو الله اسكسو نقرأ أي بشي سبتمبر طويتون كذا محال محال دور هاي الصا محال يبوك لك عاي محال دوضو أي كده عضي محال اسكو فهم وهي سودة معل مروان السلام يا بكل هي أنا ومبالا كيف أنت waxaa lagu kala kacay ee midii waa haddii uu kala kaco aan la noqonay hadal midna waxa weeyaan ee maxaa ka soo baxay horta day waxan inside room ee day waxaynu macneeynaa inta jawiga guud iyo sidaynu arkay kulka waxaan arkay warqad ay soo saabristi ee Ethiopianka ayaan diin oo ga akhrisanayay oo ayuu mahadnaqay Turkiga iyo sida TN arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu uga soo ajiibay kulkan iyo waxba qarsoon waxa qarsoon weeyay idin casadaado de waxa fas en fashisa ayaan isugana kulka dhinacay noqoto ina aynta oo la wareystay oo qaabilsan gufti gudoon loo saaray inay decor tagaan hawlan ayaa wuxuu yiri suuq sheegay waan wareys laga qaaday inay Ethiopia diiday inay ka noqoto arinta MOU way tii aan waxa si dadba baro noqoreyna oo sida dadku noo ku sheegay inay tahay ixtiraam iyo naxariis wadanka Soomaaliya taana ay TVTV ee marka fuliyada way diiday inay noqdaan oo ay arintaas si qeyxan u sheegaan dadka in arintaas qalad ay MOU ee saasna laga sii u dhaqan noqdo marka isaga hadalkiisa si musaa suba misno yaa kala oo dadka loo sheegay isagu waa TikToker ma hadda waxaan waxa adigaaga halkaa fadhiya een isku soo duub siyaasi wala kan arimaha fiqiga leeyahay dawaabad aragtay nooc isbeesiyada uga hadlayaan ma aha dad istigeejira inta ka hortagayaan waa dad guuna wax weeyaan guuna een option balan haysta een Soomaalidu gabi googo ayn kano aynu dagaalano ayay ooya ay dagaalamay kulkan iyo meeshan waxba socda ya howde kan meesha arkay waxa waxyigo iska wada emotiono anu wan garanayaa dhinacay wax simply uga hagaagi lahaayeen laakiin dhinaca lala shirayaana waa Cabdallaah bay leedahay waa dhinci wiiga aha xana kama go'aan aga uma noo sheegti jambe may wax alla wax sheegayaad wax sheegay aga sokimaal Cabdallaah balka ka hadlay maala Cabdallaah aha war xasan oo wax la isku sheegayo ma jirtee waxa aga wad qarsanaysa in dadka balaaris la doonaya data collection pass wala karin bale wala karin bale wala karin maala Cabdallaah ngeys asal ku dhawaa oo ku sir doonka soo xulayaan wax la wax sheegana ya en way soo wadahay odagii waxay warwaadiga warwaad chamber nonk salaama baxayaanay waxa soo noqonaya en السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه البلد الإسلامية وأخرجيبها كتلية نباوة الإسلامية مركز الدولي دي كتلتان وحاومو يمكولي جانبه بانك رأسنا هيو سلاك دابنا ووصو كوبي وحاوي دوال الإسكويمي لاسمانا خرفة ليس سلاك رميق ورقة كوهي إذن كنا أدورك كوهيسان وانا لتجي تبريا ميل فين يقول يسوي ميدل لس حرف ليستير ما يجري نبي بقول بعد ورك لو بتجي قادي لو بتجي ها يو ما يو يا مركا وح الله وح كسب حي أو أن أو إنه أركينا ما يجرو إثيوبيا وح تقرنا والدولة كونة كان قد براي وح لا يلعب تقرنا هذا الآن دون تندب صارين هذا الحين ما أقول يوم هاي أقول يو يا ayo adoor qadada ugu yar ma hadnaqayo ha leeyahay waxa atuguriga dawar ma hadnaqayda waa aftum la maasiyadi
لكن بيت القصيد كوا كن نقطة MOU سومالي لان أضلق شيء طار ما يقوم بهرتها كمان نقرينه كمان نقرين مالك هذا نقطة نيتو بيمج هذا الكور قد ويرد بعين سلام شامبر شيء ويرد بعين إن أو يعني معنى الدولة تقول ويا إنه الدولة دي أفريقيا والدول الصينية ما يشوف حصلها مركا وحوي يعني أنا جوا حنو أركيا موجود أذو تاجر سما موجود أذو تاجر سما موجود ما إنسى أكل لكن نقطة دنيا لكن نقطة دنيا موجود سؤال شيء أنت على حاجة دي ويجي أنا موجود ده من هاي وحوي يعني مركا على عواج مالو MOU شقيني وواحد كل يأكتيف قوي نهرين من خير موجود وتدخل رئيس ولا واحد سويدين القارئ شو بذا إن رئيس زين قال الصميني إن خيرات بود لفت كذا على عيني واحد لقيه لا يو أرسى عنده بس مرة لو عنده بس MOU واحد كل يهرين على قفل يوم واحد اللي سوي مدينة دوني إلا قلا ولا صاف ولا شرشل ولا بابي و MOU من إثيوبيا ما يبي كتاعن تاع عمي وين مغلي بري هرول حالي يهبن هرول الدربانة اللي تبينه وحي شيء قال ميت مغلس وحوراء في شراء ما يكسر حبيب ميت مغلس لما بصوا هذا القادم بدأنا نجسين نعيب أبوه بسين يا كم يا الله صحيح حبا ماشى مريض ولا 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 ماشى الغادي وقطع مقرن هالسنة تدرن بكمل حياة توبيا بدوية إنديا وحكي على ماشي أنا ماشى دون كوردن قاعد إيش كوه يوم أعرف أوردن إيش كوه يسوع إن ده هون في أفريقيا ده إيش هو هي globally يعني إبي سنتر كله هاليو هو يولي بشار غلط هاي وده هي ده كحريهين ولا دوني يولي بإثيوبيا أو ده وده أفريقيا كمدة قلبي تكون دوني يعني نيمار كوي على طول أو MOU قال يا ده مش واحد عشرية وياي MOU قال يولي واكتيف أكتيف نو هاني يا دوان إن شاء الله وح أي كان قطعي أو أي إثيوبيا ألتيرناتيف كرو أو إثيوبيا وأنا بحاول أعرف رأنا إما يقولوا من قلوب حد الزمالي لا من اسمه بس أكسس من الأضافة خلاص وح خطرت كيف مكنا يقول علي مرلو محاتلي مرلو يقول علي مرلو يا مرلو وأكو مغلاي يقول علي محاتلي سؤال شو علي مرلو مالي مغلالو وأكو مغلاي نا مرلو وأكو مغلاي وأكو مغلنا وأكو مغلنا ومالي مغشنا وأكو مغلنا بعد من مغشى ها اول هو مغلى يا ملولو سيفي عمبال هو مغلى يا دي ما انا مغلى سانا مغلى مغلى ها مريد خصو عايز عايز السؤال بدي ويدي سؤال شكو عدد دي مرول ها تلفون ميسو غلى ادو حاولي الريسك اسسمنت اما خطرت كي وان كرتا امو يو المال السويدي ولغا الضوضي ارع الشمال الان مال السويدي دي الريسك اسسمنت والله بريري ادر وح وطسو افا ادس كامن والله بريري risk assessment بعد الصناعين يا يوم يا وحنا إيمان دهنا يتلعب له يدو تجعل الشيء تدين هي risk assessment منطق رأيي هي MOU غلط بس ولا ميت تعمي سمالا وسمالا يضم مدح بنابس هذا يدور سين سهله ويكون يرتوي كل عضي ما لقى كان غير ميتتو risk assessment كتوين وحي منطق كسر عيد ده منطق دبلور تدوني أنا مكرم مايو دقيسو ninka ka hadlay yadiyana laha waqtigii dimhooha ee la dubiyay mawlid oo shimbray oo heesla oo baan ma garatay hadii bad lagu helay in ay u la saaray حمر بوجو أنا حمر بزوجته إسكتشو حمر إسكتشو وعوي وحلي إنك كهذي برد اللي جيسو خلص كاسس من كمالو لو بدونه إنك كهذي ريبورت كهذي ولا يدي أنا تاسع شوكتيو تاسع شوكتيو تاسع شوكتيو وفرنس أفكروش كبشري أشويه ما لين تانو تقالك هي أنا ده كإن إني قرب سقال كي قرب منه سقال كي هو يقنا صدق هذا قرب منه واحد نكعني بوكله لحية لبعضهم دي أنا ضغط وطايمة كود البوري إيربورد كارجي، أو مد مد ولا أو مد دود ويلو كعيسى من ده برعو كعيسى من ده جبيني من ده وش عارو كعيسى، أفر بلاد ما تقين تدي عرضه ويسعدك، إسكت عمل التريات مل التري هاد ويرك كرايو، أتر لرجية كرياشي وببيديو، يعني كمان دوس في سلاف، قسك يا قسك كوي إنه ما أنت إم أيو بلا جبر بارك لا، هذا روا أنا ما أركيو، وأنا صحيح مياه، ليه نشني طبعا أنا وش صحيح مياه.
meeshan lagama hadlin Ethiopia waxay ku bedelatay oo kaga noqotay in meesha ma yaalo waa talaac malaax uun baa meesha la isleer hor fadhiya. Waxa anigu aan arkayaa inaad ila arkaysaan iyo in kale mooyaane in waqtiga laga rido